kuna wacan oo wanaagsan ku soo dhawaada kulankeena toddobaadlaha ah ee aynu kaga hadlayno badqabka cunnooyinka iyo nafaqada. Waxaa barnaamijkan idiin suurageliyay innaga oo kaashanayna hay'adda cunnada iyo beeraha ee VAW iyo hay'adda beeraha ee cunnada ee qaramada midoobay. Barnaamijkeena raadiyaha ee gaarka ayaa ujeedadiisu tahay ballaarinta aqoonta iyo sare u qaadista dhaqamada wanaagsan ee nafaqada iyo badqabka cunnada ee dhegeystayaasheenna. Muhiimadda arrintan ayaa ah in aan awood u heli karayno inaan xulasho ku salaysan aqoonta aan u yeelan karno waxaan cunayno iyo sida aan u daryeeli lahayn qoyskeenna iyo shaqsiyadeenna xagga nafaqada iyo sidoo kale caafimaadka wanaagsan. Nafaqada wanaagsan ee xoolaha, aadanaha, iyo wax walba oo la darsi karo nafaqadarro waxaan la imaan doonaa toddobaad walba mowduuc ay xiiseeyaan dhageystayaasheenna, innaga oo idinkula wadaagi doona macluumaad iyo xirfado dammaanad qaadaya wanaagsanaanta nafaqo ee dhammaan qoyska. Mowduuca maanta waxa uu ku saabsan yahay nafaqada wanaagsan ee xoolaha. Tani waa muhiim sababtoo ah nafaqada wanaagsan waxay ka bilaabataa asalka cunnada aageenna taala, sida xoolaha iyo dalagga. Xoolaha waa ay wanaagsan yihiin sababtoo ah wax soo saarkooda ayaa badan, waxayna qayb ka tahay helidda cunno dheelitiran iyo nafaqada dalkeenna. Waa inaan helnaa baahida nafaqada ee xoolaheenna si ay ugu suuragasho in aanu ka helno hilib iyo caano tayeysan. Marka laga soo tago in ay sameeyaan caanaha iyo hilibka, waxaan heli karnaa adeegyo kale oo qoyskeennu ay isticmaali karaan. Aan gudaha u sii galno ka hadalka barnaamijkeenna, gaar ahaan arrimaha nafaqada. Maxay tahay sababta aan u tixgelinayno nafaqada xoolaheenna? Maxay tahay faa'iidada lagu xaqiijin karayo caafimaadka iyo nafaqada xoolaheenna? Weliba maxay u baahan yihiin xoolaheenna si caafimaad iyo ladnaan ay u helaan? Intaas oo dhan barnaamijkeena ayaan ku falanqayn doonaa haddii aan la idmo. Nafaqada wanaagsan ee xoolaha ayaa waxay xaqiijinayaan in la helo caano iyo hilib tayeysan oo ku filan bulshada, iyo wax walba oo kale sida subaga iyo caanaha dhanaan. Xoolaha iyo wax soo saarkooda ayaa lagu isticmaali karaa guryaha ama xitaa la iiban karaa. Caanaha iyo xoolaha ayaana ah nafaqo ay u diyaar yihiin jirka, taas oo ah sababta loo arko inay yihiin kuwa nafaqo ay ka buuxdo. Si loo hubiyo in caanaha iyo hilibka ay lahaadaan qiyaas ku filan ee dhanka nafaqada wanaagsan, marka waa inaan xaqiijinaa in xoolaha si wanaagsan loo quudiyo isla markaana caafimaad qaba. Waan aragnay marka xooluhu ay caati yihiin, caano yar ayay soo saaraan oo mararka qaar dhadhan aan lahayn. Dhanka kale, xoolaha leh nafaqada wanaagsan waa kuwa caafimaad qaba, waxaana ay leeyihiin qiimo wanaagsan dhanka suuqa. Waxay sidoo kale ay leeyihiin maqaar quruxsan oo dhalaalaya, inta badanna ma xanuunsadaan. Taasi awgeed uma baahna in lagu baxsho lacag iyo sidoo kale waqti in lagu daweeyo. Deegaanka beeraha, qaar ka mid ah xoolaha waxaa loo isticmaalaa in dhulka lagu fasho ama qaar loo adeegsado gaadiid ahaan. Neef aan ladneyn suuragal ma ahan in taageero laga helo, maadaama ay xilli waliba ay daalan yihiin ama ay daciif yihiin. Maxaa la doonayaa inaan sameyno si aan u hubino nafaqada iyo caafimaadka xoolaheenna? Xoolaha waxay u baahan yihiin daaqa xoolaha sida cawska, caleynta ama balka, waxyaabaha warshada ka soo baxa sida wax soo saarka burka. Mararka qaar xoolaha waxaa la siiyaa daaq loo soo iibiyey xilliyada abaarta ama kuwa ku jira qayb xanaaneynta. Biyo nadiif ah ayaa sidoo kale qayb ka ah oo ay u baahan yihiin. Macdanta laga heli karo cusbada ama waxyaabaha kale, in laga tallaalo cudurada sida kudka, lugta madow, bakteeriyada noocyadeeda kala duwan, daacuunka ariga, fayraska loo yaqaano Newcastle, iyo kuwa kale. Waxaa kaloo ay u baahan yihiin in si joogto ah laga daweeyo ambeebada, baaritaan joogto ahna lagu sameeyo, iyo in la kala saaro kuwa xanuunsan iyo kuwa kale, iyo in aad soo iibsato xoolaha caafimaad qaba. Waxaa xusid mudan in la ogaado xoolaha nuujiya in ay heli karaan fursad ay ku nuujin karayaan dhallaanka. Kala fogeynta dhalmada ee xoolaha waa ay wanaagsan tahay, sababtoo ah kuwa yaryar ayaa helaya fursad wanaagsan oo ay ku koraan, iyada oo kuwa dhalan doonana ay noqonayaan kuwa caafimaad qaba.
dhegaystayaal weli waxaad la socotaan barnaamijkeena qaybtii koowaad oo aanu kaga hadlaynay arrimaha nafaqada xoolaha. Balse aan wax badan uga ogaano arrimahan, waxaa barnaamijka ka qaybgalaya khubaro arrimahan ku takhasusay, kuwaas oo aan dhowr su'aalood aan hordhignay. Su'aasha ugu horreysa ee aan weydiinnay ayaa waxay noqonaysaa: maxay muhiimadda xoolaha, gaar ahaan sidee xoolaheennu maalinlaha ahi ay u saameysaa? Horta markii laga hadlo xoolaha, muhiimadda aynu leedahay xoolaha waxay leeyihiin waxtar zaa'id ah oo aad u badan, taasoo ka caawinaysa tirtirka cuntada iyo weliba nutrition wadankeena. Furta jirtu laddiyaa si xoolaha sigil iyo waxaa waaye, yacni cuntada inta ee la-egta availability yar oo qof walba uu heli karo, nutrish ahaanna waxaa waaye si caafimaad leh iyo sidii dhaqso xoolaan ay yacni u kori lahaayeen. Sidoo kale muhiimadda nolada waxaa waaye inay leeyihiin quality wanaagsan oo dhanka hilibka iyo dhanka caanaha, caano tayo leh iyo hilib tayo leh, tiro iyo tay ahaan baa la soo saaraa markii yacni xoolaha ahaantee loo fiiriyo. Sidoo kale bulshada ay jirayaan in ay yacni suuqbeyn wanaagsan ay ka helaan. Wagaag, maxay muhiim u tahay in aan daryeelo xoolaheenna si aan u xaqiijino inay helaan caafimaad iyo sidoo kale nafaqo wanaagsan? Ahmiyadda koowaad ee xoolaha haddii la siiyo daryeel wanaagsan, inay noqonaan kuwo si fiican development u sameeyo oo u koro, wax soo saar tayo leh sameeyo, sidoo kale waxay yeelanayaan strong immunity, jirkoodu waxay awood u yeelanayaan macnaha inay iska celiyaan waxyaabaha soo weeraraayo. Sidoo kale ahmiyadda waxaa ka mid ah xoolaha in laga taxadar ay tahay in hoy wanaagsan ay helaan, si isbedelka cimilada uusan ugu dhicin xoolaha, iyo wanaagsan inay quutaan si hadhowti markii caanaha jirkooda yacni laga soo saaraayo ay u noqdaan caano tayo leh oo tiro badan oo wanaagsan. Sidoo kale xoolaha waxay muhiim u tahay in laga taxadaro inay helaan nutritious feed, waxyaabaha la dhahdan oo nafaqada ay ka kooban tahay sida vitaminka, mineralka iyo protein. Sidee hay-addiinu ay ula tacaashaa arrimaha nafaqadarrada xoolaha? Waxay ula tacaashaa in la hormariyo marka ugu horreyso cilmiga nafaqada ee ku jirta calafka yacni xoolaha la siinayo, yacni maxaa cooska kale oo waxyaabaha buunshada kalis markaas xoolaha oo cunaa in la hormariyo. Sidoo kale in la ogaado neefka heer inteleg ayuu u baahan yahay oo nafaqo ah oo caami oo xoolahan uu ka heli karaa. Sidoo kale waxaa muhiim in la ogaado calafka diyaarsan nafaqada ku jirto, ma ku filan tahay xoolahan, ma ku filna miyaa, yacni maxaa ka dhiman in la ogaado ayadana muhiim ayay u tahay. In ay fiiriyaan manafacaad ma leeyihiin mise ma ula, salaamidka waxa lagu sheegay inaad samays aa ka fiican, macnaa intaa yacni ay labalabeen aa ka sameynay soolka, haddii xoolihii loo sheegay ay ku dabaqaan maanta waxay ka arkayaan xoolahooda dhankii, hadday noqoto suuqgeynta, hadday noqoto dhankii wax soo saarka, haddii ay noqoto dhankii caafimaad, waxay noqonayaan mid ay ku najihaan dhammaan xoolo dhaqatada organizationka usoo jeedi haddii ay sameeyaan. Haddii ay sameyn waayaanna waxaa dhacayso in wax alaal wixii u baahnaayeen dadkan ay meesha ay weynaayeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa martida ka qayb gashay barnaamijkan oo aanu kaga hadlaynay nafaqada xoolaha, oo ah barnaamij taxane ah oo aan toddobaad walba aan idiin soo gudbino. Taxanahan waxaa soo saaray ururka cuntada ee beeraha ee qaramada midoobay ee VAW oo taageero ka helaya hay'adda horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka USAID, sanduuqa waxqabadka degdega ahi ee qaramada midoobay ee UNICEF, xafiiska gargaarka bini'aadnimada ee Pesha Yurub ECHO, wakaaladda iskaashiga horumarinta caalamiga ahi ee dalka Sweden ee SIDA,
hay'adda sadaqada ee dalka Qatar iyo iskaashiga dalka Jarmalka. intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijkii oo aanu kaga hadlaynay nafaqada xoolaha. Mowduuca barnaamijka xiga waxa uu ku saabsanaan doonaa nafaqada wanaagsan ee bini'aadamka. Inta aynu barnaamijkan kiis xiga ku kulmi doono nabadgelyo.